wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan aryada kalamaan ay taadaa umad qaado waa tii hore loo yiri barwaaqayo abaarba isu jira bidlano war abdullah waxaad ka tagtay markay midi bilowda markay midi bilowda takale baabadaayo war san dhan waliba ku tabteena mabiihi naliqayba mabiihi naliqayba harad uga baqtiyeena war war ma haysin rais wasaare ku hoggaanka salaax ahmed jaamac oo tagay magaalada baydhabo wuxuu yiri dad ku dhaw 9 million ayaa u dhamaanaya macluul waxaana dadkaasi sameeyay fatahada idaadadka ka dhacay dalka arayada rais wasaare ku hoggaanku wuxuu kale u yiri dadka biya qaaday oo niyo biya laana waa u dhimanaya warba Soomaalida abaar iyo aaran dhana uma roona miya war wixii nolosha wax yeelaynaya kuma kala roona warkaay dadkan di tahriibeen badadhaatiya doogmagalaga doogne deeda gaadiyoone oo maninsan nis waafiji barada roobka duu tirada ka bato oo biyo ay kala joogsan waayaan wuxuu kamid yahay masiibooyinka Ilaahay laga magan galo barada biyaas hadii la weelayn lahaayo meelo biyo xireena loo sameyn laha waqti dheer aan lagu noolaan lahaayo wax lagu beeran kari laha laakiin anaga hirti iyo haraati umbay nagu sameynayaan waana doqonimadeen ahmed dheer oo dooga dheegay mayba in dalil nagaday ino tilaado bi badan gaadan roogna war wala weynay hadda halkay lu joogna ma hilimba ma hig sara waa maheeda daabe waqlo halkay nu joogna me ka maraysa dadaa biya si taamba lagu yiri warbiyaadan horay uma qalaba kala bariday kala warla langi daad gaadan humbi isku daa leeri ala kulli xaal ma biyihi nalli qayban haradu ga baxtiyeena war dadadkii aad ku mashquulsheen oo siyaasadii waa garab marteene madaxweynaha hore budlaan abdulle gaas wuxuu yiri anagu musharaaya gabgabliyaasi la dagaalmiye leeya war gacanteedan eeday miyuu markala yiri warba waan ku reergal mudug baan hadhu samare baan ku dhashay kuna barbaray amuu yiri war abdulle go'ta adam wuxuu ka yiri warwarka waa iga dhaxgashay abdulle gaas wuxuu yiri in mucaaradka budlaan ay soo saaran jadwal doorasho waxa gaarsiyay madaxweyne dani oo qabili waayay waana nasiib darro maanta budlaan inay heerka marayso waxaana muhiim ah in la isku imaado oo la wada hadlo war caanadaata dabadood la qaba ma u leeyahay walaagii dhii waa badhiyeena dhagagnaan leeyah warba budlaan waxa ka garan maysan inuu dawladda ka mas'uul yahay abdulle gaasna tarisi lama gaarine ku dayo budlaan ku dayo sidee dawladdeedu tahay warwar ma haysan maamulku cusbaa SSC qaatumo ciyaaraha maamul goboladeed iyo gobolka banaadir waa laga reebay war ma muusabiix baa warqad soo saaray warba ma garaacay ay ciyaaramo baahneen dagaalka gala oo ciyaartoyda ciidamada qoray warwarka waa naga waashaan naga dhabjisane ciyaartoyda SSC Israel Reebki aan buundo looga dhigay war Israel Reebkaasi mid siyaasadeed miya mid ciyaareed wali ma dhicine war Israel Reebkaas aan ku soo xasuustay waxaan la yaabay shir isgaarsiinta loo qabtay oo xamar ka dhacay hormuud laga reebay la yiri war shirka isgaarsiinta hormuud ka maqan tahay yaa loo qabtay yaa sa laga qabtay arriyadaha waxaan maqli jiray waa su'aale labadeena reerkayo weyno u ahwaayeel waranayn wali ba deega jiray ninkayo wax siyo yaaq waxa u diiday adaalad ma hawkay hoome war ma maayada ku dheelin ninka geetiriyo yaaq ka tagay waxa ma tirin ba la yiri warana waxaan maqli jiray nin aan tali jirin hadii uu taliyo nin aan tagi jirin ba taga war ma maahadii ku dheelo ilaan quudi jirna hoob wal quudi ilaan gada jirna gade wal leeri war waxa la yiri horumarka Soomaaliyeed kuwii hagaardaamin jiray hormuud cadaw bay ku yihiin war cadawgaas hormuud lagu gooyay ka shaqeynaya ifis kala miya haystaan maxay wax ku iibsadaan war qoladii waagi adeega saaska ka joojisay miya hormuud wali daba joogtaa war hormuud waa shirkad weyn oo hufan oo inuu ku faanay cid kasto u hawooto hagaardaama la doonta waa inaan hor istaagno warba waynu hubnaa hormuud waa hil qaran ee hororka aan ka difaacno war halow iyo inay heeskiigan hormuud ka helnay allo hadii ma ka ilaali warana waxaan dhilaa hormuud hanata shacabka bulshada way hormarisay hororka iyo cadaawada dulmo hagaar la doonaaya inagoon u
kala harin maxaan heli tiri weyn waranow aan dhila habka ay u adeegtay hawsha ay qabanayso dadku waa ka helaan oo hormuud weeye hormuud cid ka soo hagardaamiyo halis maanta la doontay iyada ka hareeso danteeda hakinaysa arriyadaha war heemaysiin ayaan tan dagaalkii al shabaab iyo dawladdu ayaan ta wuxuu ka socdaa mudug gaar ahaan shabeelo furune kala naqush kama dhino waaba ka roogsaday waagadaansa waxaan la yaabanahay waxa sababta loo fiirsahaayo war waxaan maqla jiray nin ay ku hartay hawlahaysa war wali ka leeray farto shabeed iyo foola dhigaasa masfara biyaasa warba waxaan maqla jiray nin dhirba xaqooda tuksaday dhagayadeed maal war bashiir oo adna waxaad ka tagtay haddaad dhimato geeridu marba inala shadaanta warana waxaad ka tagtay bashaaday suqta haajada dhowrata abid warana waxaan maqla jiray waxaan lagu riyay habaar lagu madarsaday ma hor loo socdo war wali ka leeray hooliyadkiin quraan wal hormariye warana waxaan maqla jiray dhawaan ku diida dheeran ku doonay warana waxa kale oo maqla jiray dadkayga israaha shabaab waa ka reen kare war shabaabka abdulkuus shabeel uu ku ciirnay miyanool warta farxaan oo abdulla birool ayaa jooga war danjira salaad cali jeela wuxuu yiri shabaab hadda waa tuwaytaan qof kastaana dili kara in abdulkuus ku soo boodo bixiyaha jabiyay walaalkaasi dhimay bulloy warana waxaan maqla jiray shabaab abdulkuus balleeyay bur iyo dhagax weyn u qaatay bidhaansaday uu eriyaayo inuu baaywaan hubaahe ninkii baqayo ku dhiro waarijna ciirsada waa geesi caane abdulkuus abdulkuus iska daaya abaadka arriyadaha qofkii dadaala waa lagu daydaahay abdiqani somalina waa dadaaliyay xantaan hala daba joogina samigay abdulla waxa uu yiri oo dariska ku dhow door gaasho waa ku daayo ama ku diin dariska ku dhow door gaasho waa ku daayo amba ku diin bashiirow hadda waa maqlaysaa ama ku daayo ama ku diin urbo waxba iska shubaysaanina waxa fahmi maysaanina ku daayo budlaan ku daayo sidee dawladdu tahay ur bashiirow ma doorashada lagu heshi oo budlaan iyada arimeeda xalisataa waradaadan wiliis xalin maad ku dayatid maanto kalaana madaxa na furan baa boo mahoyada federaalka arriyadaha erayada iyo warkan adaldalaysay waxa uu ku eegyahay lixdankii abwaan xasan sheekh muumin allah uu naxariistay waxa uu sheegay mabiyihi nalli qaybaan mabiyihi nalli qaybaan haraaduga baxtiyeena birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku